السلام عليكم صاحبي الكسو دواد موقال كينا مانتا انتا نقودك لنا مانتو حان ادو ما دعلنيا بقولك كون اي صاحبي هل كان دورتين ايقول مدوبان صاحبي الادا يوما سنتين وحان السوك الوما دعلنيا دانيرت موقال دي شارقريو كو اللايك تانا كبقيلين يوكو حتى كومنتي دي غروح بان ايسو قرو ادين كان قلبك اي انكو دي جعلا صاحبي هل موقال كينا اقودك لنا فيلم كويحو كوبي لاوانيا نلو مقع بترينزيو كاس ولي وسو عراي قرونك دياردها اي بروسليان سيدا موقتنا وارقي قحسين يهي وحانا كم موقت دك دك فربضا دادك انتو بن وحي ملينين اني ديارد كتكتي لكن سي سي سحدا حقيقة انت اس كم فوق او دادك ملوهد ايا برون نقونيسو كدب الناق ميس كعاوين تفريسا يوحو ويديناي اني وهل كر تيجد كلاو قلباتكو آدي كرو لكن سي وحو اوغانيا امتك وسو لقويا لبسا عدد كدب ايدو اسيدا استهينا وحو ولي ايبسي تيجد كي سي وجود بترمينالكا انت اسكدن اسل قرونكي دياردها قبر عانه هاد ولوم قعاب إينس أي وحي في دو كل شيء كيسين الساحيب تيد أو جوكت نيويورك كدي من سلم فلانا أي هل مرؤون نفسطي كدي من وعي سوحي سا إينس أي آدو الوحي صوبتا وحبو مقابكر ساحيب تيد سيو عاوس أيدا بانان كان دادكي تيفيق داونا وحي أركاين إن ورياشي تيفيق مرتدي ميجوكت إلا ما أنتو تقول إنتان كامر دي هرتو دا لكن سو دوين كي مقالد رمو حاد داسنا داد أيغو ولي مير دابولان داوالياشي تيفيق داونا إينا وحي ملينا اني تا وحي سكفتنا مركا لغريا بترينزيو صوبتو اساق وحي اوغا وحا ميش كسعدي كدب من وحي الشيغة ان لغار وقتي وفعل سمين لها اسلا مركي بان وحي اسو عرّي لنك اريد انتا اسكدنا مركي وارديه او مشقولي ترينزيو وحي كده فقوري جيسا اسلا مركاس نوحي قفل بو الشيغة ان ورتي سكوريغو كدب من وحي اسو عرّي دولمات كاس او دقي غدير قدود ادول رموسكو كلي نقار كمدا ركابك اياسر نادياردة اساقنا اسلا مركي وقدها سوغلي wuxuu qofal buu qabanaa qorigi dhanka kalna duuliyaha diyaaradda asagoo oran ayaa la weesana sida dirteedna haweeyhi duuliyaha loo magacaabo Matthew marba inuu caawin ninka argagixisada ah intaas sidna ayagoo ku dagaalamay qorigi xabad ayaa waxay salaam filan ugu dhacday Matthew gacantiisa kadibna waa uu dhaawacmay banaankana rakaabki diyaaradda ayaa argagixsana sidoo kale adeegaha diyaaradda taas oo loo magacaabo Gabriel wixii isku deesinay xaaladooda kadib tarinsi wuxuu hadan ku soo laabanayaa meeshii rakaabku saarnaayeen wuxuu na markaas dadkii weydiinayay inuu ku dhaxjiro qof duuliya ah oo diyaaradda wadi karo intaas kadibna haweeni loo magacaabo Shelfi ayaa soo kacayso inkastoo ayadna iskeedna helikopterada duulin jirtay taasoo hadda shaqada ka fariisatay kadib ayadoo raacaysa amarkii Terenzio ayadii maati ayaa duulay diyaaraddii ayadoo ay saarin yihiin dhammaan rakaabkii kale sidoo kalena qaybta isgaarsiinta diyaaradda waa ay jabtay sababtoo ah xabadii ku dhacday awgeeda sidaa darteedna ma jirin qof diyaaradda saarna oo la xiriiri kara dadkii banaanka joogay isla markii diyaaraddii hawada gashayna Shelfi iyo Imati waxay isku dayeen in intii karaan koodeed si fiican u lahaadaan Terenzio laakiin ninkii ay weli gaankii isku adkeysanayay waxa uu sheegay inuu yahay sargaal u shaqeynaato sidoo kale uu ogyahay waxaysan ayagu ogeyn markii cabaar la doodeenna wuxuu daa ka qaaday in falaara qoraxda ay noqdeen kuwa dadka dilayo laga bilaabo isla maalinta xigtana qoraxda soo baxaysa waxay dili doontaa qof walba adduunka jooga xataa kuwa gudaha diyaaradda ku jira arintan waxay mar hore ka soo bilaabatay dalalka bariga sida Japan iyo Korea sidoo kalena diyaaraddu waxay noqon doontaa bartilmaameedka xigo waa haddii ay ku soo aadaan qorax soo bax ama qorax dhanba Matty iyo Shelfi ma is rumaysanayn asaga waxayna ku fikiraa in ninka uu yahay nin maskaxiyan u xanuunsan dhanka kalena Terenzi wuxuu sidoo kale ogeysiinayay in laga yaabo inuu ayagu la eegaan nin doqon ah laakiin si saxda waxa uu sheegayay inuusan doqon ahayn isla maraantaana Matty gacantiisa aad u dhiig baxaysay taasoo sababi karta in diyaaradda aysan safar dheer sii geli karin intaas kadibna gabar ka mid ah rakaabkii diyaaradda taasoo loo magacaabo Laura waxay aad ka kaalisaa caafimaadka guriga uu shaqeyn jirto oday waalid dhaqanta ahaa sidoo kale ayadana waxay ahayd qofka kaliya caafimaad yaqaan oo diyaarad saarna sidaa dadkan waxay qaadan mas'uuliyaddaas si ay u caawiso duuliyaha diyaaradda kooxdii diyaaradda ma aysan qalab wax lagu talo dhaawac lagu xiro sidaa dadkan waxay isticmaalayaan mindi kulul Matthew wuxuu aad u qeylinayaa xanuunka dirtiisa isla markaasna rakaabkii oran ayaa aad u argagaxay Matthew wuxuu og yahay in hadii ay bilaabaan mudaharaad iyo qeylo markaasna qof walba noloshiisa khatar ay gali doonta sidaa darteedna wuxuu u sheegay inuu ku degi doono meel ka duwan meeshii uu rabo Terenzio Corintesa siiraa aan wadadii saxda ah oo ay ku socdeen Matthew wuxuu rajaynayay in diyaaradda dagaalka ay u iman doonaan si ay u badbaadiyaan sababta qor ayaa lagu hayay maalintaas oo dhan laakiin sababo jira awgooda Shelfi wuxuu dareemaysaa in sandiiqadan waligooda ka bixinin intaas kadibna rakaab diyaaradda saarna oo loo magacaabo Ayas ayaa maqlay ayuu ka hadlaya qoraxda wuxuuna markaas ku shakiyay in duuliyaha diyaaradda uu been u sheegay ayaga isla markii rakaab kale oo carab ah ayaa bilaabay inuu qufaco kadibna oo Amir Beelaya ayaa wuxuu iska dhigay inuu ninka caawinayo kadibna wuxuu isla markiiba qoray ka dafiyay Terenzio
asoo wali bini ku mashquulsan intaas kadibna ayaas ay Terensiyu ku amray in lagu soo xiro gudaha musqusha markaas Matiya asagana waxa loo sheegay inuu runta sheego kadibna duuliyay diyaarad ay shaaca ka qaaday inay ku degayeen Iceland sababta Terensiyu ay wuxuu ku qasbay in la geeyo meel kamid wadamada galbeedka markii halkaas la geeyayna booliska halkaas joogay xir doon ninka argixisada ah halka kuu kan la sii deyn doono waxa uu soo kul u sheegay qoraxda iyo sida uu Terensiyu uga fikiray in dadka dili doonto arintan waxay rakaabkii diyaarad sarna ay u keentay jahwareer intaas kadibna waxay bilaabayeen inay dib u soo xusineen waxyaabo yaab leh oo dhacay kor intaysan diyaarad soo raacin waxayna markaas ka walwalsan yihiin qoysaskooda kadib Matiya ay qofal badijinayay asagoona markaas qaatay mas-uuliyadda inuu badbaadinayo dhammaantooda asagoona markaan toos u noqday kabtanka diyaaradda wax yar kadibna wuxuu isku dayay inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee Iceland laakiinse wax signaal kama uusan helin kooxda kontroolka taraafikada dhanka kalena rakaabkii markii arkay dhulkii u dhow waxay arkeen diyaarad dhowr ah oo mid mid kale ku dhacday sidoo kale dadkii oran waa ay kala cararayeen ugu dambeyntiina waxay xaqiiqsadeen in Terensiyu urun u sheegay ayaga laakiinse maadaama wadadii diyaarad ay ku cagriinaysay ay xirneed waxay awoodi waa inay soo degaan isla maraantaasna diyaaraddu waxay kaliya istaa shidaal ku filan taasoo ugu duuli karta wadan galbeed ee ugu dhow Scotland sidaa darteedna kabtankii wuxuu go'aansanay inuu sidaas yeelo asagoona markaas rajaynaya inay wax walba qeyb ku soo dhamaan doonaan kadibna wuxuu Terensiyu ku soo saaray musqusha sidaa darteedna ninku wuxuu qof walba u sheegi doonaa sida wax u jiraan intaas kadibna Terensiyu wuxuu daa ka qaadiyaa inuu dhacdadan qoraxda mucjisada uu ka soo ogaaday raggii asaga ka sareeyay kuwaasoo weliba ka wada sheekaysanayay sidoo kale lama yaqaan sababtii arrinta u dhacaysay ama xitaa inay dhawaan joogsan doontay in kale waxa kaliya uu ogaa waxay tahay haddii ay rabaan inay badbaadaan waa inay iska ilaaliyaan qorax soo baxaysa ama qorax dhan dhanka kalena ninkii carabka ah ee markii dhulka ku dhacay ayaa weli sagax had iska yaalay sidoo kale neefsashada ayaa ku adkayd wuxuuna markan ku dhawaa inuu wadnaha istaago kadib asagoo neeftiisa ugu dambeysa qaadanayo wuxuu sheegaa inuu la qeydheeman kalkaalisadii barbartoodeeda ee Laura waxay isku dayeen intii karaankeeda inay badbaadiso ninka carabka ahaa laakiin sidii isku daygeedii ma uusan shaqeynin oo casharadaas weyba ka soo booday isla maraantaasna waxay ku qasbanaadeen inay si degdeg ah ugu soo degaan gudaha Scotland kadibna Matiya isla markii ilbiriqsiyay kor diyaaraddii joojiyay kor intaysan derbiga ku dhicin kadibna rakaabkii banaanka ay u soo baxeen sidoo kale taleefanadoodii waxay bilaabeen soo dhicitaan iyo weliba notifications badan kuwaasoo ugu imaanaya dadkii ay jeclaayeen dhanka kalena internetka waxaa ka buuxa warar ku saabsan iftiinka qoraxda ee dilaaga ahaa sidoo kale kalabaradkii adduunka nool waa ay dhinteen kalabarka kalena waxay sugayeen geeridooda kadib garoonku wuxuu noqonayaa mid faaruq ah sababtoo ah qof kasta oo fursad u helay inuu baxsado waa uu cararay halka kuwii kalena ay ku dhuumanayeen meel mugdi ah ayagoo rajaynaya in mugdigu ay ku badbaadi doonaan si kastaba ahaatee wararkii waxay sheegayeen in dadka xataa ay ku dhimanayeen bakhaarada gudahooda kadibna si lama filaan ah waxaa u maanay saddex adeegyaal oo raaf ahaa kuwaasoo weydiinaya inay caawimaad u baahan yihiin isla mar ahaantaasna keliya waxay haysaa 45 daqiiqo ka hor intaysan qoraxda soo bixin si ardaydeedna waxay go'aansadeen inay soo qaataan alaabtoodii muhiimka ahayd kadibna waxay u soo duuleen galbeedka mid ka mid ah rakaabkii diyaaradda wuxuu ahaa injineer kaasoo lagu magacaabo Yacquub wuxuu rabaa inuu dib ugu laabto xaaskiisa uur leh si uu badbaadiyo ayada laakiinse badbaadada rakaabka diyaaradda saaran dartooda waxaa loo sheegay inuu dib u laabto kadib markay soo qaateen sahaydoodii sidoo kale ay buuxiyeen haantii diyaaradda waxay haddana duuleen mar kale mid ka mid ah shaqaalihii diyaaradda wuxuu ahaa duuliyo qarsoon wuxuuna soo jeedinaya in diyaaradda duulitaankeeda laga fuugay dhul baraha si markaas ay uga fogaadaan in qoraxda si degdeg u qabata ayaga meesha xigta ay ku joogsan doonaan waa Kanada halkaasoo ay mar laba shidaal ku shubi doonaan diyaaradda sidoo kale ay hagaajin doonaan raadiyaha wax yar kadibna internetka ayaa la hagaajiyay taleefanadiin waxay bilaabeen inay markaa soo dhawaaqaan markaana waxay helayeen fariimihii ugu dambeeyay ee ehelkooda kuwaasoo mar hore ku dhintay Brussels kadibna nin ayaa wuxuu arkayaa maqaal sheegayo in sababta musiibada ay tahay qoraxda isla markaasna rakaabka luumga cabo horsti wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay cimilada wuxuuna aad u yaqaan qoraxda iyo dhibaatooyinkeeda wuxuu sharaxaa in 11 sano mar magnetika qoraxda ay dib u noqoto laakiin sama yaqaan sababta sidaas u dhacdo sidoo kale wax saameyn la taaban kara kuma yeelato adduunka sidaa darteedna cilmi baaris badan lagama sameyn arintaas si kastaba ahaatee 11 sano ee soo dhaafay xoojinta dib u noqoshada ayaa sii kordhaysay sababtaas darteedna hosti wuxuu ku fikirayaa in rogaal celiskaas uu noqdo mid aad uga ooban jihada kale sidaa darteedna haddii wax uu sheegay ay run yihiin markaas dhulka waxaa lagu soo daayay falaaraha gama weliba meel kasta oo qoraxda u dhacdo taasina waa sababta ay dadka isla markiiba u dhimanayaan hosti iyo dadka taabacsanba ma haystaan hab ay ku cadeeyaan aragtidan sababtaas insaanidii daac maqaalkan ugu yaraan waa ay dhinteen intaas kadibna ayaa suuxu helay warbixin sheegayso in adeegyaashii raaf oo ay soo wateen si saxdana waxay argagixisay soo jeedalka Afghanistan kadibna waa soo xiray
waxaan rab inuu soo celiyo dalkooda ayagoo dhigay garoonka diyaaradaha banaankana mid ayay kamid ay xogaa muran galay kadibna wuxuu kala tuuray adeegii waalida qabay arintan waxay sababaysay in adeegii u dhinto markaas nimankii argagixisada waxa ka soo jeetay tarkaabkii diyaaradda kadibna shelfi wuxuu u sheegay saamaatiyo wararkii joornaalka kadibna labadoodii waxay go'aansanay inay iska fasaxaan argagixisada dhowr daqiiqo kadibna waa ay soo degeen waxayna istaan laba saacadood oo kaliya korintiisan qoraxda soo bixin dhanka kalena dadyow aad u fara badan ajeedka magaaladaasna kuwaas oo ku dhintay iftiinkii qoraxda kadibna raggii argagixisada waxaa loo sheegay inay raadiyo macmal ka soo riyaan dukaanka ugu dhow ayagana way iska ogolaadeen laakiinse waxay ku adkaystay inay wataan Gabriel iyo Yacquub laakiinse dhibaato jirta ay waxay ahayd in Yacquub uu wax ka ogaa qorshaha laakiinse Gabriel xubma kale ogo sida dadteen markay dukaankii galeen Yacquubna raggii argagixisada ku xiray qol Gabriel ayaa diiday inay soo baxdo isla markaasna Yacquub waqti badan isagoo Muuselma si uu qanciyay ayada ugu dambeyntii wuxuu u soo jeesteen garoonka diyaaradaha asagoo markaas isoo bursan argagixisadii laakiinse Gabriel waxay sagaartay magaalada diyaaradiina waxay duushay Gabriel oo maqan kadibna raggii argagixisada ayaa wali soo bursanaya diyaaradda markii dambana waxa uu suurta gashay inay daaqad ugu dhuftaan hal xabad laakiin sargaabkii waxay nasiib ku yeesheen xabaddii waxay abuurtay oo kaliya dilaac sidaa darteedna diyaaradda hadii ay joogsar ku socoto toos ma u jabi doonto intaas kadibna ilmo aad u xanuunsan oo lagu magacaabo Dominic ayaa asagana diyaarad saarnaa ayaa suuxu isku dayay inuu la sheekeysto asaga laakiinse hooyadiisu aad u laalinayso taasoo lagu magacaabo Sara ayaa ninkii u sheegtay inuu wiilka faraha ka qaado kadibna Salim Filan waxay signaalka raadiyaha ka helayeen qof jooga Hawaii isla mar ahaan taasna wada sheekeysigooda ayaa la soo gaabiyay laakiinse waxay u maleynayeen in qaar ka mid ah dadkii badbaaday ku sii jiraan godadka biyaha hoostooda taasina waa sababtay inuu leeyihiin dhanka kalena Matthew wuxuu rabaa inuu aado Hawaii sida uu dhaqsiyaha badan laakiinse Shelby wuxuu ku fikiraysaa inaad aado meeshaas adigu waliba helo fariin aan cadayn darteeda arintaas waa doqonimo dhanka kalena Terence wuxuu aad ugu xanaaqsan in kabtanku uu qaadanayo go'aamada oo dhan kadibna wuu mucaaraday qof kastaana wuxuu u soo baxsiyay heshiis loo galo si ay markaas go'aan ugu gaaraan wixii hadda ka dambeeyo isla markii xaaladii degtayna dhowr qeyldan ay halmar soo wada dhacay kuwaasoo weli muujinaya in diyaaraddu cilad ku imaatay kadibna asagoo falanqeynaya diyaaradda meesha laga heesto Matthew wuxuu ogaanayaa in mid ka mid ah argagixisadii soo bursanayd diyaaradda markii hore uu hadda ku dhigayaa meeshii diyaaradda ka degtay ama caloosha haddii halkaas ku soo dhignaadana ayagana ma awoodi doona inay degaan sidaa darteedna Matthew wuxuu go'aansanayaa inuu hawada u sii duul intii macquul ah sidaa darteedna heerkulkii oksijiin la'aanta ku dhici doonta ayaa meesha ka turi doonta ninka si kastaba ha ahaatee wuxuu ku guuleystay inuu ilgaar ku fiiri daaqadii dilacsaneed kadibna cadaadiska hawada kala duwan ugu imaanaya darteedna daaqadii ayaa jabtay taasoo keenay diyaaraddii gudaha ee qasiifowda ka bilaabato kadibna diyaaraddii ay hawada sii gashay ayagoona markaan rakaabkii nolosha adduunyada ka quusteen dhanka kalena Matthew si dhaqso ah diyaaraddii ugu soo celinayay jooga hoose Yacquubna wuxuu isticmaalay loox alwaax ahaa si uu daaqad u xiro in muddo ah kadibna qof kasta ayaa markaa isajiyay laakiinse cunugii yaraa ee Dominic neefsashadii ayaa ku adkaatay sababtoo ah tubada neefmareenka ayaa daaqada ka duushay kadibna ayaas ayaa wuxuu ku fikiray qorshe kadibna wuxuu isticmaalay tubadii oksijiinta si uu u sameeyo tubada neefsiga intaas kadibna Sara ayaa u madcelinaysay waxayna sidoo kale aad ugu xishoonaysay in ninka uu yahay ninkii markii hore sidii xun u dhaqmaysay ayaas kadibna katanka wuxuu qof walba u sheegayaa in hawa aysan gaari karin sababta weligood haddii dadaal xataa meeshaas ma gaari doona waqtigii loogu talagalay ayagoo weliba jooga hoos ku socda doorashada ugu muhiimsan oo hadda la sameyn karana waxay noqon doontaa in lagu dego Attu taasoo jasiiradda Alaskan waxaa intaas sii dheereed asagoo intaanu dhibaato soo maray haddana wuxuu awood u leeyahay ninkii argagixisada uu ka fujiyay meeshii uu ku dhaganaa intaas kadibna ayaas Yacquub iyo Terence waxay su'aalayn xagga hoose ayagoona meeshii ka sameeyay dalool yar si ninku u arkaan isla markaasna Terence wuxuu adeegsanayay qorigiisa si uu ninku uga cabsiyo laakiinse dambiili ayaa soo jiiday asagoona xataa ku dhawaad inuu dilo nasiib wanaag ayaas ayaa u maasi u badbaadiyo kadibna wuxuu tooganayaa ninkii argagixisada ahaa intaas kadibna daqiiqado gudahooda wuxuu ku noqday geesigoodii koor intaysan rakaabku ogaanin inuu asaga sabab u ah rakaabkii carabka ee dhintay.